kulanti wanaagsan ikhtiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kasto aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon dawladda wadanka Djibouti ayaa maanta ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya afar wariye oo dhaawac ahaa kuna dhaawacmay qaraxi dhawaantan ka dhacay xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho iyadoo muddooyinkan ay magaalada Muqdisho ku sii socdeen odayaasha dhaqanka Soomaalida oo la filayo dhawaan inay soo xulaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxaa looga dhawaaqay oday dhaqameed cusub laba sano kadib markii uu jiray maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in horumar uu ka sameeyay dhinaca bilicsamida magaaladaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa hase ahaatee markan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa daawadayaal gordho waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan caruur u eg Soomaali oo Place-ka Somaliland ay sheegeen inay ka soo qabteen markab iyagoo saaran dekedda Barbara isla markaana ay rumaysnaayeen in caruurta laga soo xaday dalka Yemen laguna sii waday dalka Ethiopia faahfaahinta warkaas ayaa gordhowna soo gaaray waan idiin soo gudbin doonaa hase ahaatee markan Muqdisho wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan maanta garoonka diyaaradaha magaaladaasi Aden Cabde International Airport in laga duuliyay afar wariye ah oo dhaawac ahaa kuna dhaawacmay qaraxii dhawaan ka dhacay tiyaatarka weyn ee magaalada Muqdisho iyadoo wariyeyaashaasna loo duuliyay dalka Djibouti oo iyadu markaa soo dhaweeyneysa wariyeyaashaasi wariyeyna Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa waxa uu ino haya faahfaahinta warkaasi dhaawacyadani oo ay tiradoodu gaarayaan ilaa iyo afar saxaafi oo ku waxyeelo loobay qaraxii ka dhacay bishayna ku jirno golaha murtida iyo madaalada National Theater ee magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qaaday dalka Djibouti kadib markii dawladda Djibouti ay ballan qaaday inay dalkeeda ku dabiibayso garoonka magaalada Muqdisho oo wariyeyaashaasi laga qaaday ayaa halkaas waxa ka hadlay wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Cabdullaah Bilal Nuur oo uga mahadceliyay dawladda Djibouti dadaalka ay Soomaaliya u muujisay maanta waxaan direynaa afar wariye waxaanu dalab weydiisanay dowladda Djibouti safaaradda ay ku leedahay magaalada Muqdisho u fadhida safaaradduna waxay ka dalabtay codsigii wasaaradda caafimaadka runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa safaaradda Djibouti shaqada ay ka qabatay arrintaas iyo wasaaradda caafimaadka ee Djibouti oo degdeg uga soo jawaabtay arrintaas maantana waxaanu halkaa u direynaa dalka Djibouti afar wariye oo kala ah deeqa maxamed axmed siciid shire warsame axmed maxamed xasan amaal maxamed xirsi iyo xamdi maxamed axmed afartaas wariye oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay tiyaatarka ayaanu u direynaa agaasimaha wasaaradda warfaafinta cabdirasaaq bahlaawi oo hore u sii raacay dhaawacyadaasi ayaa waxa uu sheegay in garoonka magaalada Djibouti ay ku sugayaan mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Djibouti iyo dhaqaatiir waxaa hadda maartay garoonka Djibouti ku sugaya dhaqaatiirtii iyo magaranaysa gaadiidkii loogu talagalay dhaawacan isaga ah oo wariyaasha ah runtiina sida wasiirku u sheegay dowladda Djibouti waa dal waalaheeda waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala magaranaysa markaan halkaa tagno in si fiican oo aad u heer sare loo soo dhaweyn doono wariyaasheena xilliga la qaadayay saxafiyiintan ayaa garoonka waxa uu ahaa mashquulkii ugu badnaa iyadoo ay ka baxayeen maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka isla markaana ay imaanayeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada gaar ahaan Xibin iyo Xeeb kuwaas oo imaanayay halkan inay qayb ka qaataan isbeddelada dalka Soomaaliya oo xilligan galayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur tarsan ayaa waxa uu ka hadlay halka ay ku sii wajahan yihiin iyo sababaha ay u tagayaan maanta waxaa baxay horey waxaa u baxay sideed degmo guddoomiyaashoodii taliyaha taliyaasha saldhigyada sideed degmo oo haddana waxaan intii oo kale ayaan diraynaa hadda oo anigu raacahayo sideed degmo oo sidoo kale intii ka kooban ayaa haddana baxaysa annagu marka mashruuc waxaan isla galnay qolada USAID-ka ah ee Mareykanka
مشروع وانا سلقتنا مقالات مقدسه اللي جوهر مرينا هاي اللي ده دم جود ايه وحارنا ذاك ينا نسقصه حرنا ودم تجود وح كده هي الحزينة او نسقصه مشروع انا مركه وحوليه ذاك كان لك حينا هاي وانا دينش تلمامي فئات كل دوان الدقمة ده كصعداء وميز بالله فريسينا هاي مركز سوى حلليه هي الدقمة هذا باهدا اي خط الشك حيو باهنتها إن لقى خط هرمرين حيو باهنتها هذيف هي جدد جدد بيدي وح يسقرا عن ودق مداس جدد بيدي نال بيديه سطال بيديه سكول بيديه بيديه وح يربان هذا هان أيوه ودق مداس دق مداس إن لورد سي كا سبورت إن لورد سو وح صوت وح قياس هنا مركا دق مدي بيني كسر عادي كون طلع فقول أو كل أو مال جلس أو مشروع عن مال جلنا مدحوينها مامول جبليت كاحبين إيه حب محمد أحمد تيعي وإسن الله هذا يربانه xil uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan isbeddelada dalka Soomaaliya xilligan uu galayo imaanshaha nimid deegaanka xamar oo maanta ku nabadimid qorsheeyay safarku wuxuu ku saabsan yahay sidii laba qayboodba sidii marka koowaad maaragtay arimo soo socday oo ku saabsanaa sidii gobolada deegaanka maaragtay galgudub mudug iyo Hiiraan iyo shabeelada dhexe loogu sameyn lahaa maamul mideysan oo qarkooda ku soo wadnay hadda Nairobi iyo dalal kale oo badan lagu soo waday ayadii bay tahay in la sii wado qorshaha labaadna wuxuu yahay in maaragtay aan la kulmo cuqaasha iyo waxgaradka maaragtay ximan iyo xab oo ayaduna aan maaragtay kulli ku kulmi doono sidii isbeddelka siyaasadeed jira iyo qaabkii maaragtay wax looga bedeli lahaa insha Allah waxaa ay labatan maalmood ay bukaanada waxay jeesheen xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho iyadoo aanay ka helin jawaab iyo ajdaal ay sheegtay dawladda Soomaaliya ee Soomaaliya inay horey ugu dirtay oo ku aadan dalka dibadda loo qaado wariyayaasha liita ee ku dhaawacmay afar bisha ee ugu dirtay qarax ka dhacay golaha muqdisho ee magaalada National Theater ee magaalada Muqdisho Qadir Cumar Cabdulle Universal TV Muqdisho dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo lagu sugayo amaanka iyo nadaafadda waxa ay ka fuliyeen suuqa weyn ee bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo muddadii ugu dambeysay si weyn uga soo kabanayay dagaaladii ugu dambeeyay ee halka ku dhaxmaray dowladda ku meel gaarka ah iyo ciidamada AMISOM oo isku dhinaca iyo xarakada Al-Shabaab oo intii aan laga saarin magaalada Muqdisho bakaaraha ay u ahayd xarun weyn oo ay markaa deganaayeen hadaba wararkii ugu dambeeyay hawlaha ka socda suuqa bakaaraha waxa ay noo soo diray wariyaheena Timcade dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa saaqay howlgal ka sameeyay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho kadib markii dhawaan ciidamadu ay soo saareen awaamir ku aadan in suuqa laga fujin doono meelaha wadooyinka ah dukaamada yaryar ee ku yaalo si amaanka suuqaasi loo ilaaliyo kadib markii muddooyinkii u dambeeyay xilliyada habeenkii ah suuqa bakaaraha ay ka dhacaan falal dila kaas oo lagu eedeeyo inay geystaan ururka Al-Shabaab taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Khalif Erik ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay howlgallo ciidamada dawladda ay ku doonayaan inay ku sugaan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana suuqa bakaaraha uusan ka dhici doonin dil dambe oo ay geystaan dhalinyarada kooxda Al-Shabaab ka tirsan isla markaana inta badan si dhuumaalaysi ah ku jooga magaalada Muqdisho wax dhabaata ah ma jiraan sidii howlgallo saadeen sidii degmooyinka ay ku maladeen oo ay bakaaraha ka fadhiyaan laakiin waxa rabaa inaan baaq u soo dhigo ee ciidamada Soomaaliya ee ku jira suuqa gobolka Banaadir maamulka dawladda ee gudoomiyaha ganacsiga ee la xiriira annaga amni baan nahay wixii amniga wax u dhibayana wax walaaba ka daa xogeyaha guud ee gobolka Banaadir ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cabdikaafi Lowle Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sugidda amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir waxana uu shaaca ka qaaday inaanu marnaba loogu dulqaadan doonin dadka amni darrada ka wada gudaha magaalada Muqdisho inay amni darradaasi sii wadaan waxana uu sheegay in talaabo cad laga qaadi doono cidii lagu qabto iyadoo suuqa bakaaraha falal amni darro ka geysanayso shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u dhagaystaan amarka dawladda oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Banaadir dawladda hoose ee Muqdisho intaas iyo gudiga suuqa oo gudoomiyaha uu yahay Axmed suuqa waa suuqa ugu weyna ee Afrika mana ogolaanayn inuu Axmed Aadam ogolaanayn dadweynaha Soomaaliyeed kadib waxa weeye adeegii baan ku bilaabayna nadaafadii nalalkiina waa soo gelinaynaa mar dhow ilaa jiraado amnigiina waxa weeye boqolkiiba boqol inaan ka shaqeyno markaatiba ka tigin
سوق بكارها يا أهل سلطة أقوين جناس الصومالية وحنا لك كلوها مالي أقوين أو كبدناين كوحدة على الشباب أنتي كتلني ين حافظ كم ده مجال هذا مقدشو وحنا مدون كودن بسوق عسك دعف ولا دلا يسخر ماجد حمرة دليرة كوبيسن بستول هذا أو كترسن دليرة على الشباب يسدر كله إذا ما ضمن بتسوق ده يكون بليز في دولة كملجار كصومالية حساها تهدي إذا ما ضويسي وذا البريطانيا ذكر دنكا دليرة على الشباب كده ما ليسن يجودا سوق بكارها أي أحد صورت جلي كرا إن سوق سحلي ذهب إن كياسك سعادة أول صعود جناس يسا محمد محمود تيم عد يونيفرسال تي في مقدشو إذا ماذا أمان كصومالي لان أي واحد يشجعني نيجا عنتا كل جان نن يرناق ولا شيء ذلك إثيوبيا أو وتي سجال عرورة أو آت ويرير كواسي أول روميسية هاي إن أي ككينين ذلك يمن إسلام مركانا أي كوسي وتين ودن كاسي إثيوبيا dadan ayaa la waxay ka dhacday magaalada Barbara wariyeyn Yasiin Jaamac ayaa goob joog ka ahaa warbixintan ay noo soo diray sagal arura oo ugu weyn yahay 4 jir ayaa saaka markii uu soo xidhay markabka Nova 2 dekedda magaalada Barbara ayaa laanta immigration ka farciida dekedda waxa ay markabka ugu tageen nin iyo gabad dhalashadooda oo ma ka soo jeeto oo wata sagalkan arura oo ka ugu yiri yahay hal sano arurtan ayaa isugu jira shan wiil iyo afar gabdhood inkan ayaa waxa hadaba ka hadlay taliyaha laanta immigration ka faraca dekedda Barbara Umar Ali Bidar iyo taliyaha rugta booliska ee dekedda Maxamed Dacar waxaanu fuulay markabkii markii aan fasaxayney markii aan fasaxadii galay ayaa waxaan arkaynin iyaga baluqta iyo gaban ta socota markaan ninka waxaan weydiinay su'aal iyaga hooyadood maaday waxaan ugu yiri waxay gashay Saudiya markii dambe waxaan ugu soo wareysay badana sameeyay waxaan ogaanay yaa dal yaakin yaalku waxa ka soo xawatay een leh yaani ka hooyo ninkii magaciisa waxa weeye maxamed ismaan abdullah waan oroma gabadha la socotay waxa ay faadma ismaaciil abdi waan in oroma qotii waxan dhalay mid caruurta magaciisa yahay sabriya ahmed farax iyo laba ciyaar ka wadaay oo magaciisa yahay naadiyo yasa yasaamiyo iyo naadiyo maxamed cali markaan ogaanay inaan ciyaalkan safara ay dalin hada soo xaday waxaan u yeernay een maraya dikada oo salaam soo sheegay salaam soo salaam leh maraya dikada siyaasadan ku wareejinay ciidanka booliska abuurtu waxa weeye wax lagu qabtay markabka Nova 2 ayaa laga soo rugay markii immigration ka soo rugeen ee laanta socdaalku ayaan abuurtaasi oo is wada leeg oo is ay aan qofna qof la walaalahayn uu nin kaliya lix arurayd aniga wata ayaan garanay marka ninka wata waxa la yiraahdaa Maxamed Ismaaciil Cabdullaahi gabadha la socotay iyo saddex wadatay waxa la yiraahdaa Faadumo Ismaaciil Cabdi markabka waxa la yiraahdaa Nova 2 waxaanu ka keenay bay yiraahdeen Yemen marka waxaanu soconaa bay yiraahdeen Ethiopia dadkaas ma aha dadkii arurta dhalay een baristoodina way socotaa arurtaasina waxay u egtahay caruur aan ahayn dadkii dhalay inay wataan ma wataan arurtaasi waa caruur waxay noola egtahay inay tahay caruur soo xaday yah tali ama laga gacansanayaba welina hadaba waxa socda baaritaankii sida ay sheegeen labadaasi taliye waxa iyaguna dhinacooda goobjoog ka ahaa bar saabka saaxiib maxamuud cali saleeban iyo maryaha dekedda berbera injineer ali umar maxamed ali xurxur oo isla saaka caruurtaasi u kaxiyay guriga madaxtooyada ee magaalada berbera halkaasii oo la dejiyay guri ac ama qaboojiye leh oo loo qabtayna saddex dumar oo caruurtaasi haynaya waxaa kale oo mas-uuliyiintani gobolka saaxiib ay sheegeen in ay arrinkan aad ugu argagixeen labadan shakhsi ee oromada ah ee ku dhiiraday in ay caruurtan aanay dhalin ka soo kaxaystaan dalkaasi Yemen qof ay oromada ahi waxa ay ku wadeen dalkaasi Ethiopia arurtan ayaa lix kamida waxa ay u soo sameeyeen go-home warqadaasi oo ka soo baxday safaaradda dalkaasi Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada Sanaa ee dalkaasi Yemen Yasiin Jaamacali TV Universal magaalada iyadoo magaalada Muqdisho muddadii ugu dambeysay ay ku sii qulqulayaan odayaasha dhaqanka Soomaalida oo iyagu dhawaan soo magacaabi doona xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayso
ayaa muqdisho maanta waxaa lagu caleema saaray oday dhaqameed cusub wariyeena tim cade ayaa munaasabadaasi goobjoo ka ahaa warkarna inoo soo diray ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha muqdisho odayaal dhaqameedyo culimaauddiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu duubay wabar maxamed weli wabar xuseen wabarka la caleema saaray ayaa la sheegay in aabbihiis oo horay intii uusan geeriyoonay ka hor uu kula dardaarmay in wiilkiisa uu noqon doono wabar markuu isaga geeriyooda kadib waxaana odayaasha beesha hiilnibi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay dhammaantood ay sheegeen in dardaarankii aabbaha wiilkan maanta wabarka loo duubay ay qaadanayaan islamarkaana wabar maxamed weli wabar xuseen uu noqon doono wabarka beesha hiilnibi kana mid ahaan doono wabarada beesha mudulood kulanka ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedyo kala duwan waxaana dhammaantood ugu duceeyeen wabarkan oo ka mid noqonaya wabarada beesha mudulood inuu si cadaaladaha uga dhex shaqeeyo arrimaha beesha iyo sidoo kale sidii dalka horumarkiisa uu gacan uga geysan lahaa gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha muqdisho maxamed xasan xaad ayaa ugu horeyn halkaas waxa uu ka sheegay inay soo dhoweynayaan wabarkan cusub islamarkaana looga baahan yahay in isaga uu ku dhaqmayo shareecada islaamka uu wabarnimadiisa uga shaqeeyo bulshada soomaaliyeed si wanaagsan wabar maxamed weli wabar xuseen soo dhowow xilka iyo duurnimadaada ilaahay kuwa garab galo walaalaheena beesha idinka doole oo wabarkayna mid maaragtay u qadmeeya oo si sharaf oo cadaalad ay kumiantahay u qadmeeya allaha kaa dhigo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyaga oo ka warramaya siday u arkaan wabarkan maanta la duubay imaamka ay beesha soo doorteen la yidhaahdo beesha la yidhaahdo waa shaqii kama shaytus hiilnibi maaliga ahaa horta hiilnibi baladweynaanu baladweynaa kumashay baladweyne kheera badan oo hiilnibi yaa degan waa taqaaniin gudulooduna waa yaqaanaa uwan waa yaqaanaa maxamed kaababaroone aabihiina hiilibiyaa la dhihi jiray dadkii horo baladweyne lagu bilaabo waagasiya caramta marka hiilnibida ee qabiilka loo raacay madaxsiga waa ka baqan tahay duubka uu dhaqameedka beelaha hiilnibi kala doole wabar maxamed weli wabar xuseen oo aabihiis iyo aabihiis kale iyo awowgiis ay ahaa jireen wabar sidaan taariikhda ku hayno mana aha nin haddii aa la yihahdo guryahana dhow dhaqanka la weydiihaaye ana way kan maahana waa bas weydireen ogaad marka waxa uu ahay dhaqanka waxaa uga dheeray duubka cartan la dhihi jiray haddii aan umalayahay waxaan umalayahay adoogiis duuba ahay markaas carta markaan tegayna kabacdi uu geeriyooday wabar u ahay haddii aa leena wabar layqaan waaye wabar maxamed weli wabar xuseen ayaa markii la duubay kadib khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta la duubo inaan duceeyo oo keliya ducada inta dhimanna waxaa dhammaystirin doonaa imaamka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed guul barwaaqo bashbash allah u gaarsiiyo wabarkana aan noqdo kii nabad ummadda soomaaliyeed dubkiisa u horseeda gudooyinkan dambe ayaa magaalada muqdisho waxaa ka soconayay duubabka wabarada la duubaya iyo sidoo kale ogaasyada maxamed maxamuud timcade universal tv kulan ay ka qayb galeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka somalilan ayaa isna waxa uu ka dhacay magaalada hargeysa wariyeena cabdiwahaab cabdirashiid cabdiwahaab xuseen ayaa warkan hargeysa inooga soo diray beesha subeer awal ayaa maanta samaysatay guddi horumarineed oo ka kooban 17 xunood xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin boqoro cuqaal xildhibaano ganacsato cilmi awdiin iyo weliba dhallinyaro xafladan waxay maanta ka dhacday magaalada hargeysa ugu horeyna waxaa munaasibadan ka hadlay gudoomiyaha beesha ciise muuse xirsi muuse dalab iyo gudoomiyaha beesha sacad muuse sheekh cabdulqaadir xaaji jaamac waxaana hadalladoodii ka mid ahaa yaan uga tegaynaa cintan aan uga tegaynaa ma jirto dowladda wadaka cidna uga tegaynaa waxaanu haddaba leenahay
وارنيك لوغو بارن يا ما عيد لوغو بارن يا معارض من هنا محافظ بارن هاي قارك عيدنا قالك علي ما جرتو أنا قاعد صور السنعي سيدا نقول دقيني ما نقول دقيني قارش كاع هاي صو حبا هاي سكبي حني فجارة سكبي أنتي أي نهدين قليني سا أنتي أي ورحمكو بيري سا إسا قاية جرتا وحوية أن لوغها كان مايو لوچو چين مايو أفكي باشنا ما تانيقا كهالي قدو قدوميهي قدو دا سعاد موسى أيانا هاي عند أغامر قادن مايو وحالا شيئا نوان شارو سميستو إلينيك يصو هذا القادة وأن حرينا هو قادن مانتبا أنا قاية كهالي أنا قاية بيش أفكيدو كهالي قدوميه ديبانون هاي gabagabadii munaasabadan waxa hadalka kasoo jeediyay gudoomiyaha cusub ee Subeer Awal Cali Aadan Samatar iyo suldaanka guud ee beesha Subeer Awal suldaan Xasan suldaan Cabdullaahi suldaan Cabdiraxmaan waxaana hadaladoodii kamid ahaa maanteedba dadka halka fadhiya iyo kuwa dibadda ku nool iyo kuwa wadanka joogaba in marka waxa weeye tacaawun la yeesho oo wax walbo qabsado oo la midoobo danta ayaa ku jirta dadnimo danta diineed baa ku jirta danta ismaaciga ah ee maal ee dhaqan baa runtii ku jirta intuba marka waxa ku hagaagaysa marka waxa weeyaan inaynu ahaano muxuu ahaa dad wax wada leh sida marka wax weeyaan aynu u nahay marka wax weeyaan caayilada kaliya aynu u nahay ayaa wax qabadkeenu runtii noqon doona gabagabada runtii hadalku waxa weeyaan in ku soo koobaya wax kasta oo runtii meeshan ka maqan waxa ay mumkin ku noqon kartaa in la helo midnimada midnimada ayay ku noqon kartaa dadka waxyaabaha mararka qaar kooda wax xiseera weydiyaan waraabaha oo maanta waxay ku digan u dhisatay ma la is weydiin doonaa wanaag baa loo dhisay wanaag sharaf baa loo dhisay waa guddiyada beeluhuba leeyihiin bay la mid yihiin qarankana waxa ay inay kow ka noqdaan mooyaane laba ka noqon maayaan howlaha qarankan inaynu kow ka soo noqonay mooyaane laba laynagama filayo inta ay kaalin gelayso ee ay socod baradka ahayd iyo inta dambeba insha allah bismillaahi kariim wixii ku qaldantayna waa saxaynaa waa saxaynaa oo wixii ku qaldantahay waa ilmihii aad dhashay xukuumaddani waxaa lagu saxayaa miiska lagu saxayaa warbaahin lagu saxi maayo xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 xubnood kuwaas oo iska kala yimiday deegaanada ay degaan beesha Subeer Awal Cabdirashid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada Cadaado ayaa si weyn u soo dhaweeyay qalab la sheegay in la gaarsiiyay qaar ka mid ah dugsiyada deegaankaasi qalabkan ayaa la rumaysan yahay inuu wax weyn ka tari doono sare u qaadida aqoonta ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee deegaanadaas wariyeena Muqtar Xuseen Maalin ayaa warkan magaalada Cadaado inooga soo diray sabab ballaaran oo lagu soo bandhigay qalab casri ah oo muassasada waxbarashada iftiin ay ku soo kordhisay dugsigeeda sare isla markaana wax lagu bari doono ardayda dugsiga sare ee muassasada iftiin ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado xafladda oo ka dhacday xarunta dugsiga sare ee iftiin ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka xamaan iyo xeeb wax garad waalidiin macallimiinta iskuulka sare ee iftiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoona lagu daafuray laab ardayda iskuulka sare ee iftiin lagu tusayo sida ay u shaqeeyaan maadooyinka kiimikada waxana qalabkan ugu deeqay muassasada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kanada qaar ka mid ah ardayda iskuulka ayaa madasha ku soo bandhigay tijaabooyin ku saabsan sida ay u falgalaan maadooyinka kiimikada ee chemistry-ga iyadoona dhammaan dadkii xafladda ka soo qayb galay ay arrintan ku tilmaameen mid deegaanka waxbarashadiisa kor u qaadaysa xogiyaha waxbarashada maamul goboleedka xamaan iyo xeeb maxamed xaaji xuseen oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa sheegay in muassasada iftiin deegaanadan ay ka qabatay howl muhiim ah isagoona madaxda muassasada ku dhiirigeliyay inay sii wadaan waxaana uu hoosta ka xariiqay inay la shaqayn doonaan muassasada iftiin qalabkan shaybaarka ah oo tijaabada sayniska ah oo maanta sida wadajirka gabadheedii iyo wiilasheedii ay u wada sameynayeen oo muassasada iftiin ay ku guuleysatay maanta inay soo bandhigto sidoo kale abid nama soo marin isku dayga daboolista ugu dhowaan waxbarashada maamul qaybaha uu ka taliyo maamul goboleedka xamaan iyo xeeb oo ugu dhowaan aad u malaysid inay meel kasta labadii gobolba ay tageen
افتي سيدان وكلا مؤسسة لميد آخر واسكو بيلي أما هي الجليسي انتا روكلا ما أنا نركن كالسوني دا كالسوني آن جبنا وان كو كالسونا نو برنامج واحد برشا وزيغان كان كسر عضو حيمان يحيى وكلا ما أنت دار مو كالسونا افتي دار مو كالسونا وكرنا هنا ما إنا نيمان سلو كلا أيضا أين جرين واح دولة أما هي عالمي أو تاجرية أما ستة أو سبعة. وقدامين واحد حفلة ذكاء لأستاذ عبد الله الشيخ حسن محمود وأحمد حقيبة وحبرشة قبل هذا الدحيح مؤسسة يفتين استجو الشيء إن هي أيضا وحبرشة أساسين لأن يرد دائرة وقربها كنول أين كجو أنت أين هرمري سو وحبرشة يعني وحكقبة تؤدي كذا كلا بلشة. laba sano oo uu jiray maamulka magaalada jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa imanka waxaa muuqanaya horumar weyn in maamulkaasi uu ka sameeyay dhinaca bilicsamida magaalada jigjiga wariyeena Axmed Kaambe ayaa warkan magaalada jigjiga inooga soo diray tan iyo markii la dhisay maamulka magaalada jigjiga oo haatan laga joogo muddo laba sano ah ayaa meeqaan fiican waxa gaaray bilicda magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee jigjiga kadib markii la hirgeliyay dhismayaal farbadan mashaariic kala duwan oo isugu jirta wadooyin taabado iyo waliba dhanka nadaafada iyo dhirinta magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee jigjiga waxa noo suurta gashay inaan goor maalin ah iyo goor habeen ah ay kamaradan TV-ga caalamiga Universal ay duubto magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee jigjiga si aan u soo bandhigno wax ka muuqda ay ku talaabsadeen maamulka magaalada jigjiga oo gacan weyn ka helaya xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida taasoo bulsho badan oo ku nool degmooyinka kala duwan gobolada iyo guriga dalka dibadiisa ay filan waa ku noqon karto in laba sano wax ka yareysa isugu bedesho caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada jigjiga taasoo ay is oran karaan marunba mariya inta kadib ayaan waxaan booqanay xafiiska maayarka magaalada jigjiga waxaan wax ka weydiinay maayarka magaalada jigjiga mudane Cabdi Daahir Qasim waxqabadka ka maamul ahaan qorshaha dhow kan dhexe iyo waliba qorshaha dheer ee u yaala magaalada jigjiga sidii loo horumarin lahaa in waxaan maynayaa hadda haddii aragto wadada waxa weeye waa asfaalta balaami weyn mid kale drainage systemki in loo sameeyo ay wada socoto weyn in buundooyin iyo junctiono wadooyin kale ku soo biirahayo yaa jira oo loo baahan yahay wadada hadda main roadka ah ee jigjiga bartamaha in wadooyin kale ku soo biira wadooyin ku soo biira marka waa inay wadadii weynayd maadaama ay standard tahay kuwan kalena mustaqbalkiina ka fursanayna inaan taas oo kale aan ku salayno ayaa waxaa ka sabab inay la qabsato oo way gashaa saarta muuji ilaa iyo 60 mitir wadooyin ku soo biiray junctionada waa inay sii gasho wadada weyn jigjiga waxay noqonaysay magaalo lagu deyn karo hadda sida ay u socoto insha Allah waan faani waxay noqonaysaa mid lagu faani doono waxaana suurtagal ah in sanadaha soo socda ay la tartanto magaalada jigjiga magaalooyinka kale ee ka kooban tahay dalkan Itoobiya kuwaas oo gaaraya 80 magaalo taasoo sanadkiiba mar ay ku shiraan magaalo ka mid ah magaalooyinka ka kooban yahay dalkan Itoobiya taasoo lagu qiimeeyo magaalo walba bilicdeeda ismayaasha kala duwan dhanka nadaafada wadooyinka iyo waliba dhanka maalgashiga أحمد كابي تي في عالم جا يونيفرسال جيجيجا وركي عالم كاي خيارتنا داوني ساي واتكلا سعوتين تلفزيون كاي يونيفرسال استوديو هيسا مقالدا لندن حلقان وان نغينتا داوديال وركا وحا ايدي لات سعوتين اي انيقو اح عبدو قادر نظارا انتا آن مركلا كل ما ينو ميلكستو اتوكتان داوديال وحا نو ايدي كغتغينا سيداسيو نبتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.